markii ugu horeyso anigoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka shabeellaha dhexe gudoomiye ku xigeenka dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka gobolka shabeellaha dhexe waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha ku dagaalamayo degmo cadale iyo degmo raagaceele dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinto xilligaana ma ahan xilligii la dagaalami lahay waxaan ugu baaqayaa dadka walaalka ah ee soohdi wadaagta ah ee ahalka ah ee qaraabada ah ee ku dagaalamayo in adduunyo aakhiro walxaana ku fiicnayn ay iska dhaafaan ee dagaalkaas ay joojiyaan baaqaas ayaan u dirayaa waxaana leeyahay war dagaal xilligan taagan ee dad dhiigga daadanayo dhiig walaal uu yahay waxaan baaq ugu dirayaa in ay dagaalka joojiyaan waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo waxau ahay qof walba cid walba oo ka geysa karto gacan culimaaudiinka duubabka dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada iyo ururada bulshada dhammaan qof walba oo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalka ishortaagan ee aagaga ku jirana inay ka baxaan dagaalkana la joojiyo baaqaasaan u dirayaa ummadda ku dagaalamayso degmo cadala waxaan leeyahay iyo raagaceelle dagaalka ha joojiyaano.